xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnaco ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi ugu baaqay inuu sii daayo 14 wadaad oo reer somaliland uu ka mid ahaa sheekh aadan sunne oo xukuumadda somaliland ay hore u xidhay. Xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnaco madaxweynaha somaliland ugu baaqaya inuu sii daayo culimmadaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa ilaa khayrkeeda ha nasiiyo 10 cishe u dambeeyeen ku jirna ramadaan ilaahay na waafajiyo khayrkeeda ilaahay boggeena burcaha isku maandhiyo markaa intaas waxaan kaga baxayaa ducadaasaan kaga baxaya madaxweynaha waxaan ka codsanayaa khayrka qaba waxaan ka codsanayaa in shalay 14 nin buu soo daayo oo ahaa dadkii nagu soo duulay ee somaliland ku soo duulay ee la dagaalamay buu ahaa waxba kama qabno laakiin waxaanu leenahay madaxweyne 14 inuu halkan ka xiran oo laydhi waadaa beriba waxbaa samayseen iyakana raacyo soo daa khayrka israacso waa maalmihii ajarka israacso iyakana iska soo daabaan kuleel madaxweyne intaas ku taamilo qaatay waxyaabaaba waxalee 14 nin eeya ku aan wadankooda kusoo duulnay laydhi waxbay samaynayaan tababar bay ku jireen kuwaa soo daa ayaanu leenahay kuwii hore kutukaraqba mar haddaad sii daysay kuwan baa xaqkaaga leh kuwana soo daabaan leen waa sumiyow nimankii dibiriga halkan yimid halkan lagu xidhay 14 wadaad ee layidhi waxaa ahayd jabad baa xidhay ayaan leenahay mar haddii ay tukaraqba kuwii nagu soo duulay dadkeenii laayay bilaa shuruudood ku soo deysay kuwan waa ku taagan yihiin calaqa macaar telefishinka star hargeysa.